xildhibaan aadan axmed waa ay soo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada barbara oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada barbara ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xisbiga mucaaradka wadane oo muddo uu ka tirsanaa waxaanu xisbigaasi uu ku eedeeyey in ay la soo daristay islamarkaana uu waajahay siyaasad xumo waxaanu dhaliilo xooggan usoo jeediyey hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee wadane kana tirsan golaha deegaanka ee degmada barbara magacayguna yahay xildhibaan aadan axmed cali waxaan ku suganay magaalo xeebeede berbera shirkan jaraa-iska waxaan u qabtay inaan anigoo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka wadani muddo dheer olola ballaadhanna u galay oo wigaha ul badnaan ugu berigaan musharaxaa ololihii anigu shaksi ahaanaan kursigan maanta aan ku fadhiya aankaambeenkii aan u galay hawshii aan u qabtay iyo buurihiian uga baxay ayaa mid aad iyo aad uga ballaadhan ahaa tii anigu markaan ku jiray kambeynki aan galay xisbigii markaan arkay siyaasadiisa siyaasad xumadiisa markaan arkay cadaalad xumada isagu ku eedeeyo had iyo jeer xisbiga kulmiyey oo isagu baradhaafiyey waxaan go-aansaday dhammaantiiba inaan iska casilo xubinnimadii magaraasaayey xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo golihiisii dhexeba anigu odhan maayo sida xisbiyada mucaaradka ama xisbiga mucaaradka aan ka baxay uu yidhaahdo dowladdan maanta jirta la shaqayn maayo odhan maayo waayo hadduu la shaqayn waayo qofka mas-uulkaay ama madaxweynaba doonaya dowladda markaa shaqaynaysa isagana tiisa lala shaqayn maayo anigu dowladda waan la shaqaynayaa in xisbigiisana waan wada hadli doonaa insha allah haddii aan wax ka xuso anigoo ah mas-uul u jooga gobolka in badanna ka tirsanaa xisbiga gobolka saaxilna mas-uuliyiintiisa ka mid ah golaha dhexe ka mid ah ayaa wuxuu soo magacaabay mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka oo ah kuwii kambeynka iyo ololaha ugu daran ugu jiray magaranaysaa xisbi ee kulmiye ka soo jeeday oo marka xisbiga goola ku biiray in aanan garanayn iyo xildhibaano kale oo badan oo xilalu magacaabay oo aanan garanayn xil alaalay xilli ay kusoo biireen xisbiga iyo shaqaay qabteentoona marka waxa weeye dee waxa weye cadaalad darrada ka mid xildhibaan aadan axmed hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay shirgudoonka golaha baarlamaanka somalilan iyo guud ahaanba xildhibaanadaasi oo uu sheegay in ay dana gaara ay ka doorbidaan masiirka somalilan nimanka baarlamaanka sheegta ee yidhaha naga xildhibaanaana la yidhaahda golayaasha deegaanka iyo gobollada laga soo doortay ee dhagxaanta ku sheegay ee yidhi maayarka waxa ka qaayad kalan xasanada laba meeloodaas leeg meel ahaan waxaan baan leeyahay baarlamaan anigu uma arkay waxaan u arkaa maraboob iyo gocondho maraboobta iyo gocondhadu waa labada shay ee ugu aan waxba tarin yahay la mooyaane marka ay dhowr sanadood jiraan marka wuxun bay aan sixi yaqaaneen xeerka ay laaluushka iyo dantooda ka muuqato markay leeyihiin maayarada golayaasha deegaanka waxaa xilka ka qaadi karaa laba meelood ou meel ahaan oo haldheeriya waxaanu arkaa inay isleeyihiin lixdii bilood ma mar mooshi ku qaadeen oo dhagxantan xasanada ka qaadeenna qaarraa xidheen qaarraa ku cabayseen waxaanan ku cadaynaa inay xeerarka dantooda ku jirtay laaluushka un ayaan sixi yaqaaniin markii mooshinkaa lasoo dhigay baarlamaankii guddi farsamo loo saaray qaar baa iyadoo guddidii farsamada aan golaha ahaanay kuma soo celin iyagoo ordayo yimi noogu yimi degmooyinka oo laaluushka doonaya me waa laalaynaa le waxaa ar waxaan ku yidhi waddanka u tura waddanka u tura waxaanan leeyahay anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada anigu oran maayo xasaarad baa laga qaaday golayaasha deegaanka ee gobolladiiyo degmooyinka oo dhan waxaanu dacwad ka dhalan baarlamaanka u gudbin doonnaa maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan shan iyo labaatan sannadood bay joogaan doorashay xeerkii doorashada ayay ka warwareegayaan warsi qaylahay baa qoray mushaarka yaraa meesha ka qaatan hadareen inay waddanka u danaya baan u dheeray annaga laba sannadood baa soo dhaaftay xilligiina la doortay waxaan diyaar u nahay maanta inaan doorasho la qabto oo dadka han kale ahee nala midka ah ay siyaasadda ka soo qayb galaan aan u bannayno fursadooda shan iyo labaatan sannadood baa joogtaan inaan sii fadhida ma doonaysa weli markaa dabar baa ku tihin dalka ninka guddoomiye baarlamaanka ahay gobolkii is-xambaarka uu kaga yimi isagoo annaga naga xasaaradiin waan ka qaado dhagxan bay noqonayaan oo nin walba shan kun lix kun oo cod lagu soo doortay gobolkii kaga yimi is-xambaarka uu kaga yimi
calankii soomaaliya laga taga habeen walba waxbuu ka qaban lagay ku-xigeenkiisu gobolka boorama uu ka soo jeedo bulshada wuxuu u sheegayey waa til aan dee maqlaynin ee kicinta ahayd maslax sideed aerial t v berbera adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida